شينا علي ما تقول شمودة سوق على ناي ولا يبقي صور دي ناي صاحب لعقتي كلام بضع بحبي كشقيسي مسكح بقى يعني لعقتي أقوم بضن وحا عني يا واي وشينا علي أفضل كون الدولة وقاتي جيبكي سوقشتي وحما ده يعني ما هاد لي نو حقو أوليها يا عمي وين منت حقه أولياء قول كيس ما كيس إنه حقه أولياء ما دام لقى أقل بديه لقى مسكح بديه حقه أولياء حق عطشين أولي أوكي أوكي مي فانتين ما فانتين هوت تاس. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وإذا السلام سوما محمد أمانتي نساء وضر انتهين أفرونا أكسن أختي أفر كسودو هذا كمغرب كأف كل جهايا حسبي الله ونعم الوكيل على كل من ظلم الناس حسبي الله ونعم الوكيل مقربة سولو حسبي الله ونعم الوكيل وحكروا ابن آدم كلا دي كره بيراتين مجرته وحا أركد داد بدن وسوقي لنا يو فيديو غان وحا أوجوا ويدادكا سوقي لنا يو بكوس توق مركو أركو أرميسي إني فشل ميس ما أركتي وكهر لا شيء كلا سعودة مايا ماهن ساس ماهن ويقلدنتا وييليسا ويسمينيسا سو مالي والوقو ياتاس dadka waxaan haysta dhahaayo shamuure waxaa loo bixiyay $5,000 $5,000 haddii intaas lacag yar ka maqnaato ma wax weyn ba ee fiiriya sabirkan inta saaran si fiican eegu fiiriya shamuure beejkiisa waxaa ku jira 3,000 imeeqa ku jira waa u jeedin maahan hoos fiiriya xalay waxaa u bixiyay 400 habeen horadna waxaa u bixiyay 400 isku dar meeqay noqonaysa 5,000 marka lacagta la sheegayo ma aragtay wal meesheeday ku jirtaa wuxuu cismaan bixiyay maalintaas ma aragteen waxay ahayd waa $800 maadaama sheekada laga heshiyeen ma aragto cismaan yaani waalidkiisa ila hada shee oo igraali gelisay ma rabi sheekadan inaan ka hadlo oo cismaan hadalkiisa inaan keeno ma rabi marka dadkaana u jawaabaya oo ma aragtay meesha ka dhax hadlaayo oo leh 5,000 baa loo bixiyay 5,000 beejiisa ku jirtaa looma bixinayn aqro ma aragtay waxa ka cabsanaa wallahi oo bila oo talaahay dadka badanaa loo cadaawayo waa dadkeena Soomaali waxa loo cadaawaya in anagoo runta u jeedno anagoo runta ka hadli karno si xaq ah u hadli karno ah waxa la aha cidena ma aha u daboono dhac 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 ma benteeda no xaqan ka hadlaani xaq qofkii rabaa igu jeclaado qofkii rabana ha igu nuc waligeen amaana saasa u dhowra ma la igu soo kornin inaan hadal daboolo no way maanta ma aragtay haddaan aamus lahaa oo hadalkaas ah ama aragtay dadka aan ku raaci lahaa aan dhihi lahaa waa saxan tahay ha lacagtaas ka bixi gooy haduu qof kale tashamuuray soo hadli lahaa oo dhihi lahaa maanta lacagtaas iga maqan saas ii saasa lay sameeyay eeda isaara laheedeen moho waxay dhihi laheedeen maxaa ugu garab istaagtay maxaa u hadli weysay maxaa u dhihi weysay in lacagtaas lacag laga bixiyay maxaa u dhihi weysay Soomaali wariya ilaahay yaqaan ilaaho maqrib waaye maalma kadibna xaramka u socdaa qof walbo i dulmiyeen ma aragtay oo been iga sheegay oo hadal been sheegay asoon wax ogeen xasbi allah ni'mal wakiil wakafa ilaahay ma aragtay ilaaho mucjisadaada ay tusay adduunka korkiisana ku tusay aakhirana maalinta qiyaama u fadhiisanaya waa soomanahay exactly marka hahey saas wax u ogaada waa kan cadeyntan inaa shanta kuma aragtay loo soo bixin waa kan cadeyntan thank you aniga shamuuday aan hadlaa hata dhuu cishaas xuma bal hadlaayay waa igu soo xirtay sallallahu baadag cid aa mas'uul ka tahay waa igu madmasiyoonay kulaha انا مسؤول كأ انا سكن صدي انا سكن صدي انا انت مكتي انا مسؤول كأ حكا قلد النايا ما مسؤول كتا هذه ما مسؤول ني ما كتا قانا ما مسؤول ني ما كتا قانا دو عليا ولا بات نجدات هاي مسؤوليه ما حق صادايا لا بات قواي نن افط نجد واي اي ويلي وين فهمي كذا ما حكا قال هذه انا مسؤول كأ مي فايسي امين اسك سوجتك سيكو امسينا لعكت انا حري بس وانا انا انا افكر كما هاي انا لعبت اصحابي واكو امشيناي بيكوز ستيل اي شينا علي لعق وكعوني او كخدي كيسه ما شيغيسيت انا ما حسيت يوم كيف راح اشيغوسا انا ايغو تاغنت هي ان كو خليو عاد كلمات دار انت هذا ولا شيء غلط اسف اذا زعلتك بس هذا الحقيقه المطلق
أما قاعد بعطيه لواحد ثاني بيفشق بمبالغ فلكية، فأنا الشيء صعب يا فيان جاوبين من الأفضل أنا ده بقولك طنا يا غانا أما أنا كخذي أو كجاب صدق أو لا يكون كخاطه وقلي وقلي أما إنا كنت طبعاً دور أنا كقاعد أنا إنا كلها مس إنا كأمس والله بكون دور أنا كقاطه وقلي إن صارت هالمر بليز طبعاً كفسر يا بقولك يبغى طنا أنا كقاطه أما أك أمس أصلاً وين؟ وده يعني مبلغ مبلغ بطن على قاطه معنا شين علي وكبر ما فهمتين وده مرك محارتها إنا بقول كي بطبق أك قاطه مس إنا بقول كي إنا الله بكون دور أسوأ وين إنا كقاطه وقلي صارت كم حصل مالي وعلى ودنا بس فما ينه أغنى مني أغنى والله ما ادري ما صدحت ولا شيء غير واسف اذا زعلتك بس هذا الحقيقه المطلق اما قاعد بيعطيه لواحد ثاني بيفشق بمبالغ فلكيه فانا الشيء صعب يا فيان جاوبيني من الافضل انا ده بقولك طنا يا غانا اما انا كقضي او كقابصدو او لو كون كقاطو انا كقضي او كقابصدو او لو كون كقاطو هاهي سوقين معي هاهي عديني تاسني عكا كل أقول سيدر كان صدحان أقول سيدر أغنى مني إله أغنى كذي أغنى إله أغنى كذي تبالي وصاص دين واه مو كويس الكلمة هذه معناه مركو إده هاي إن كان العقل هواي وحاقولنا إن العقل هادين إله كذي أغنى إله كذي جاي كلمة داس هادين عيب واي تبالي وهذا الكاس هاكو هادلين بسرعة أوكي كم دقيست خلاص أكل بحنا ما سنتا abaa waxa la aqoonin malahan waxa uu dhameystirayna malahan maka ee waxa sheegaysna sheeg ee ninkan hadda ogeyn ninka dadka ugu dhow asuudo ya maanta inay beegsadaan dadka ugu dhow beegsanaay bana maxaa ka galay asa dadka ugu dhow waxa ka qaataan ama wax haysan ka qaadanine maxaa ka galay ani wixii leed dhiibta taasa mas'uul ka ahay ani toddo mas'uul ma ka iya daruuru ahay hadaruuru ahay waxa aakhir qarinaya ma aragtay waa leegu kalifa maanta ina balaanka asoo dhigo walaalayaal soo dhawaada ninkaas ismaan la dhahay in faraaq ka qaado ilaahay dirtiisa lagu dhaaf bilsoon waay ninki dad aflagaadeen in kala asay dibaysan insha allah da halalna bisha soo sanay toban gis meesha laga gaaray ismaan insha allah waxba isku arkaya allah caawi adna caawis laba tan jir waayo xuluga wax taraayo waa inaan ku sabab ma fahmayza boqol toban afar diinta ugu soo koranaa malayna adiga qof weyn masuul ma tihid waa yaa diguriga hoosta lagu noolaalay lagu xaluusanaa lahay saar ka daran ayaa dheeleen ma fahmi qofka walaalkaa waa inaan soo dhabaysaa boqol toban soo dhabaysaa bil ramadaan la maraayo barakaysan sadaqada haddoo kale jaariida ayay fiican tahay nin walaalaa meel soo dhigaysaa ninka aniga waxaan ugu tuugsanahay dad walaalaa u tuugsanaya maayna adig kuma soo tuugsanin ma fahmi walaal qaaliya waxaan u karanaa meel soo dhigma waxaan u kala waa laga yaa qasadaa feeri ilaah ugu yaas waxaan meel soo dhigaysa arag maantana gar kale ayaan goynayaa gartani waxay dhex taallaa afar qof afarta qof qof walbaba hadal nasteexaysan oo muhiima oo mustaqbalkiisa anfacaya ayaan dhahayaa afarta qof waxay kala yihiin shamuuray oo meela cusmaan yarka la yidhaahdo oo meela roora gabadha la yidhaahdo iyo taliye taliya adiga taliya oo meela shamuuray baan ugu horeysiinayaa wararta qofka bini'aadamka waxaa la yidhi hadduu waddankii kabatolo ku ahaa oo washington la geeyay aqalka cadhuurtiisa ayuu kabatolonimo ka bilaabaa baa la yidhi shamuurayow soomaali way ku caawisay ha isticmaalin nabarkaas isaga ahaa way dhammaatay halka iyada milyan baa lagu gaadhsiiyey soomaali way ku taageertay waa lagu garab istaagay gaadhigaaga isku wad anoo u hadlaya shacabka soomaaliyeed ayaan ku leeyahay adigu dadka hadda caawi milyan wixii ka dambeeya soomaali waxba kuma dhex jiraan dad yow kaa daran baa jira waa bil barakaysan baa lagu jiraa i caawiya dambe iyo filimaantaas jooj labaatan jir xoogu intaa leegyahay soomaali oo dhan ay u istaagtay baa tahay weli sharafti baa lagu hayaa waa lagu ixtiraamayaa qabiil laguguma soo saarin dad laguguma soo saarin adiga iyo ficil aad samaysay adiga adi ficil aad samaysay iyo soomaali oo ilaahay uu ku dubba kugu dhuftay ayaa lagugu garab istaagay iga soo xidh filinka isagaa iyo caawiyada iyo waa lay khiyaamay waxaas halka iyadaa ku xidh contanti la imow 1 milyan waxay kaaga baahan yihiin haysasay kaaga baahan yihiin inaad saad ku haysan lahayd dadkan falowgeeda gal ee lacag uga samayn lahayd taasi waa halka midda kaleeto yarka cusmaan la yidhaahdo oo xalay life ku jiraan arkay oo ooya
عثمان wax fiican baad samaysay shamuuray waad garab istaagtay waadna garab qabatay waynu ognahay afrika oo dhan ama adduunkan waqti haadirka 2014 qof nasteexa iska sameeya ma jirto oo qof iska garab gala waad garab istaagtay mid ku seegtay waa waxay ahayd markii hore inaad wax isku afkarataan hadii uu run yahay wayan warka la soo qarxiyay ee gabadhu maanta ay soo qarxisay markii hore ayay ahayd inaad wax isku afkarataan oo tiraahdo lacag baan kuugu shaqeynayaa hadii aadan ugu shaqeynaynina bil barakeysan weeyaan gabadhan aad aflagaadeynayso jooji akoonkan aad ugu goodinayso inaad ka xidhiidhsana jooji waxa weeyaan bini aadam ku xurriyadda in laga qaadaa ma fiicno ma jeclana dadku in qof kale lagu xadgudbo oo xurriyadiisa